السلام عليكم ما هلكن نقدا ونيسان طبعا وايغلن شو ايامها هغود اسكمينا اركين بل سي عاوه وحن ودنا برامجكي هوري كبدلن اي وخي اا نغدا وني جيرتين اي برنامج طبعا اي برتين فنكي سوغانتي اي ارمها كل لكن برامج كان عاوه وكدوين هي ان هلكن وحن ودا فدينا او عاونا سيغو ياشاي ان لا كلمو فاطمه فرح او اه انن سومالييد ان كلي طبعا دي مركاد ركتان ويل شيركيو هذا دي وما باهنو ما هينا شرحو إلا هذا لكن فاطمة هو قبر داشي و قبر مدة طبعا سنة حنون هي يدو صعون يسو عافمات قبطة أو شقي سنة يسوى مضحو حنوني كدب قرقة شقة دي بيكا تكتي قرقة يتكتي قرقة ملكة يتكتينا نخت مضحا حنوني نختر بيتكتي سند يلا باب بلوض اي دختر كوترتي ان فاطمه waxay dhaqtarka ka soo baxday iyadoo wheelchair ku socota gaariga ku soconaysa in balse meenya jabina waa gabadh dadashay in fatima farax waxa halkan la socdaan ku kulanay haajigeeda in ismaan ahmed iyo inankeeda yar oo malaha 12 sano meelaha jira oo isagana in ah wheelchair yar abdullahi tabaan maxamed abdullahi ismaan ahmed ayaa la yiraahdaa in waa faamil qurux badan in halkan caawa waxa xalfad lagu sameeyay oo lagu soo dhaweeyay Najma restaurant ayaan ayaa iyadana dhirigelin u sameysay marka ayaan in Fatima waxay leedahay company dharka soo saara company gaasi dadka disabled ka iyo dadka caadiga ah soconaya intaba waa laga heli karaa dharkeeda in Fatima waan ku faraxsanahay inaan kulanno walaal soo dhawow in waxbiina iga qiimo badan tabaan ma jiro aan qof la kulmi lahaa waa maatanta aad iyo aad iglanay aniguna runtii farxad weyn ba ii tahay inaan kula kulmo tv-yada iyo facebook ba ka arki jiray adan caawa isag fadhinada waa ilaahay maandi alxamdulilah aniguna waan ku faraxsanahay in badan ayaan rabay inaan iskulanno laakiin caawa ayay noqotay faadmay waxaan rabaa kolley anigu waan ka dhiragsanahay dad badanna way ku daawadeen oo dabcan brograamo badanaad qabatay waxaad barnaamijyada ku bixisay luqadda ingiliishka iyo sawaaxiliga faadma asal ahaan reer kenya weeyaano dee saa dadkan waa iga sokaysaa reer kenyan kooban marka waxaan rabaa bal in shacabka ku daawanaya inaad xoogaa maragtay noloshaada anigu say ignano sheegtay faadmo faarax baa la yidhaahdaa magaalada london baan ku noolahay 10 sano ka hore maalin baa madaxay xanuunay isbitaalkan aaday isla markii koomaan galay muddo saddex bilood baan koomada ku jiray waxaan ka soo kacay koomada anigoo paralyzed ah luqunta jirkeygoo dhan waxaan luqunta ka ahayn runtii nolosha waxaan kasoo bilaabay ilmalmo fadhiga asaloo fadhiista lay baray sida loo xadlaa lay baray sida cuntada loo cuno maantana gacmahaygan ku shaqaysan karaa alxamdulilah shukru lilah ilaahay baa maxaddaas iska leh laakiin se marna dee bilaabi baan iska ahoo niyadayama jabin waxaan intiqaadsanahay qof walba oo nool inuu dhexda xidho oo raganimo iska baaro oo nolosha iskala qabsado waa tahay faadmo horta hadalkaagaas wuu na qiiro geliyay dabcan inta halka hoolka ku sugan iyo inta daawanaysaba dabcan waa dadaashay adigoo wheelchair ku soconaya ayaa dadaashay waxaadna ii sheegtay markaad dhakhtarka kusoo baxaysay in gacmahaaga xataa aanay shaqaynin balse exercise badan oo aad samaysay aad kaga shaqaysay alxamdulilah maanta wax ku cunaysid aad hadlaysid xaajigaaga de sidii aad ii sheegtay sheekada waa la qiirooda aad ii sheegtay noloshaada ku saabsanayd dabcan nolol farxad leh ayaad ku jirtaa runtii qof walba horta horay ilaahay ka sukow maanta waxaan u mahadcelinayaa runtii odaygayga okay odaygaaga aan usoo noqono waxaan rabaa inaan soo bilowno kambani baad samaysay odaygaaga iyo sheekadaas iyo waa sheeka qiiro leh dabcan
balse waxaan rabaa inaan ka horeysiiyo kambani baad samaysay kambani waxaan rabaa saad u aasaastay waxa aad ku iibisay dadka aad ugu talagashay meelaha laga helayo waxyaabihii aad ku hindisay yaa kula hindisay maadaa sameeyey ma haysad markaan xanuunsaday dakhtar baan galay dakhtarkii markaan kasoo baxay waxaa la igeeyey horta waxaa la geeyey dakhtarka oo caafimaadka ilaala tacaalaay markaan stable aan noqday oo laysiri hadda okay weeyaan maadaama ay xubin jirkayga kamid aysan i dhaqaaqaynin waxaa la igeeyey meel isbitaal rehabilitation ah rehabilitationki waxaa xiranaysaa surwaalada maarta jogging bottom square dhahaan maxaa la yidhaahdaa track suutiyaasha xiranaysaa track suit iyo t-shirt baan iska xiran jiray meesha marka intaan joogay muddo waxaan ku jiray lix bilood hospitaalkaas gurigaan imid guriga markaan imid horta runtii istaaqa markaan ku jiray waxaan nacay inaan ku seexdo maryaha hospitaalka gabar kastaana hooyadeed bay ku calacashaa hooyaday oo waddankii joogtaan la hadla waxaan ku ri ooyoy waan nacay dharkanaan ku seexday oo dharka lama xiran kartid miyaamaaymay baa lagu yiri dhakhaatiirta iyo kuli waxay u dhaheen ma xiran kartid marya kale lianna waxay qabaan seams waa la tolay maryaha la tolay oo seamska lehna toliinka harqaanka meeshuu maray markaad dhinacaaga maadaamaad isgadin karaynin markaad ku seexatid boksarireed bay ku yeelayaan maku seexan kartid hooyow alaw naxariisto manaa jirkaagi wax yeelaya jirkaagi wax yeelaya boksarireedna martina kuku dhacdo hadduu ku dhacdo infection baad qaadi kartaa dhibaatooyin badan baa kugu dhici karaa xitaa waa loo dhintaa septicemia waxa la yidhahdo dhiigga galo infection dhiigga septicemia la dhahdo ka ku dhacaa bogada qaarkood intay jirka cunaan bay lafaa u dhadhacaan lafaha duleeshama dadka dhibaatooyin tiran badan baa dadka ku dhacaa soo runtii waan cabsanaysa markasaas lagugu dhaho sawiro badan lagu tuso videoyaal badan lagu tuso hooyo markaas waxay iisoo sameysay ilaahay jannadiisa ka waraabshay duruuc baati ah oo sidii kuwii isbitaalka camal ah oo colorful ah oo runtii nolosheeda waxay soo geliyeen farxad gurigii baan imaaday gurigii markaan imaaday waxay noqotay inaan tiishadiya iyo suwaalo xirto hooyo marka way tagtay haddana waxay iisoo sameysay mariya aan guriga ku xiran karo duruuc aan guriga ku xiran karo ay iisoo sameysay very clever si caqli badan bay usoo macbinaysay sidii dhakhtarku ugu talagalay si adiga ku anfacday si aniga ay anfacday oo dadka kale aysan garan karin markaad ii timaadmarkahooyhalkaklajoogtmaymay hooya kenya joogtay lakin waad usharaxday waan ushamay waxaan kuroo ma kici kari kor ma kici kari saan ma istaagi kari nolosheeda dhan way la socotay soo maha markaasi dhar aniga suitable ii ah oo i anfaco oo qurux badan ba ii soo sameysay qofkii soo socdaba qofkii maqasho london buu usoo socdaa waxay usoo dhirtaa dhar soo markaas maanta maxaan kuri hooya dharkan gurgan baan ku joogi karaa waxaan ku baxo qof muu hindiso oo dharkan maana loo sameeyo markaas maanta waxaan ku su-aalay yaad sugaysaa dhibta adiga ku haysato dad kalena way haysataae yaad haddii aad rabtid in bedel uu dhaco waa inaa adiga bedelka bilaawlaa markaasaan kuri walahi waa runtaa hooya sheekada baa waxay kaga baxay waan fikiray waxaan go-aan ku gaaray inaan aniga research sameeyo researchkii aan sameeyo waxaan arkay qof dharkaas weli sameeyey inuusan jirin soo fikraddayda neeto waxaan miiskan la imid dad baan la kaashaday asxaabtayda ah waxay udhan waa fikrad fiican then waxaan ku fikirnay sidee mediaga maadaama soomaali aad tahay roti aad tahay qof xanuunsan aad tahay waxaad u baahantay publication tiro badan lugeygana kuma socday soo fikradda aad keentid waa inay noqotaa fikrad is iibinayso oo codkeeda meel fogu gaarayo soo waxaan dhahay sidii x factor camal
waxaan bixinay press release, waxaan dhahnay waxaan u baahanahay dad tartan soo galo oo keen oo designer baan u baahanahay. Dad badan baa soo codsaday, dadka soo codsaday halka barba ku guuleysatay, fursad baan ku helnay. Waxaan sameynay 12 design, lix kuwadarka dadka wheelchairka isticmaalayaan iyo lix ruux socdaan, lix gabdhood oo socdaan iyo lix gabdhood oo kursiga ku fadhiya. Marka dhagwoodu dumar horta markii soo horeeyay, marka waa lix dadkaas ibalka iyo lix dad caadi oo socdaya. Soo markaas waxaan chance u helay inaan noqdo qofka ugu horeeyo lix ruux, qofka ugu horeeyo England fashion show disabled some of the first ever or London fashion week taqayb galo. So hadda next year waxa la casumay New York, Paris, Milan inaan fashion show next year global marka hadda waxa ku hirgalay 12 qof ee lixna ay tahay dadka ay ku socda gaariga wheelchair-ka, dadna ay yihiin dadka soconaya. Intaas ku hirgashay insha Allah next year tartanka dib waan soo bandhigi doonaa. Sanadka Soomaali ma isoo dalbanin, next year Soomaali waxaan ka codsanayaa in application code iyo kala soo dalbada waxaan laga heli karaa Fadumas Fellowship. En halkan baan ku soo qori doonaa dabcan meesha laga helayo. Marka markii inantu ku guuleysatay, maxaad Faadmo u bixisay oo abaal marin aad u siisay? Waxay design class 12 mariyot. Saye. Abaal marinta dhan waxay 10,000 oo guinea. Marka 10,000 oo guinea. Marka lacagtaas waxa weeyaan 10,000 oo guinea waa 14,000 oo dollar marka lacagta dollar kale ay eego. En waa 14,000 oo pound. May 14,000 10,000 pound oo lacagta Mareykanka marka loo xisaabiyo waa 14,000 dollar dabcan. Waa intaas xisaabtii. Marka intaas aad inantii ay abaal marin heshay. Marka hadda Soomaalidu waxaad ku codsanaysaa maadaama sanadkan ay tahay sanadkii oo dad cadaan ay soo dalbadeen, abaal marintaasna inanta ku guuleystay wadankay u dhaartay. Waa in gabar Ingiriis ah. Qof walba adigu markan anaga aan press release ka sameynaynay, qof walba oo wadanka UK ku nool ayaad ugu talagashay? Aan ugu talagalnay. Laakiin dadkii soo dalbaday British bay ahayd. British bay ahayd. Marka lacagtan inan British ah la kacday. Ha. Masha Allah. En dad runtii waxaan raadiyay dad badan oo fanaaniin badan. Dad badan anigu followers ma lihi. Laakiin dad badan oo followers badan la baan raadishay. Oh, sorry. Oon u dirdiray fast press release kayga. Onda walaalayaal oo idinka umudda Soomaalida in ay idinka soo idin ku xiran tahay. Idin ku xiran tahay. Bal gudbiya. Laakiin sidee laga yaabaa inay gudbiyeen oo dadkana way ma soo dalban inshaallah. Maya intii hore inshaallah ay gudubtay way gudubtay. Inta kalena caawin u gaarsiineynaa walaashay Faadumo dharkaasay samaysay 12 qof ay dharkoodii hadda ku guuleysatay. Fikirka na iyadaa keentay waad aragtay sida uga soo sheekaysay. Dabcan kimberigan halkan ayaan kusoo qori doonaa, halkan ayaad kala xiriiri doontaan dadka cid kasta oo ah qof caadiye iyo qof wheelchair-ka ku socda labadaba way ugu tala gashay. Hadda khaasatan dadka Soomaalida waad daawanaysaan waa inaad soo dalbataan, idinka dabcan waa u baahantiin. Dharkaasi sida ay u sharaxday Faadumo, dadka xidhan katiitarka ama caaga xidhan ee kaadida si fudud ayay u furi karaan. Soomaa Faadumo iyo? Dharkayga qof katiitarka, qofka marku katiitarka xiran yahay, qofkan kursi ka kici karaynin oo kasoo qaad maanta qofka kursi ku jiifo, haduu rabo inuu hadda anigoo daraa inaan maryo xirto, waa in kor la ii qaadaa sariirta la saaraa marka ay ka beddela dharka la ii xiraa. Laakiin se dharkayga aan sameeyey anigoo kursigayga ku fadhiyo ayaa xiran kartaa, waana iska bixi karaa. Yacni waa dhar kuu fududaynaya wax kasta. Waa breathable. Hadaad ku dhididna oyaan ma noqone, moist ma noqonaa. Waa breathable, waa seamless. Seams kana meesha pressure point yaasho dhan waa ka wada duubnay. Hadaad ku fadhiisatid ama hadaad ku tirsatid meesha pressure points ka seamka kama gaarayo, kuma sameynayo marking, kuma sameynayo boxerireed, kuma ridaayo badhamadoodana waa magnetic.
manage gareen kartid oo yacni adigu xukumi kartid aad iska xiri kartid iska furi kartid katitrada aad xidhan tahay ama caaga kaadida ee lagu ururiyo hadhu laga shubo waa dharada adigu iska shubi kartid een waxaan aragtaan halkan ku soo qori doona waad nala socotaan waa kaas marka qaybta dambe ayaan rabaa inaan u galo.